This was a journey to the depths of my soul. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha La ilaha illallah illallah. Muhammadur Rasulullah. Rasulullah. asalaamu calaykum kusoo dhowaada muuqaal cusub. tobanaan ajaanib ah ayaa maalin kasta ku soo biirta diinteena islaamka. mid walbo kuwaas ka mid ahna wuxuu leeyahay qiso u gaar ah oo sabab u ahayd in uu qaato diinta islaamka. muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ku dhacay gabadhan kanadiyaanka ah xilli ay ku sugneed mid ka mid ah waddamada carabta oo sabab u noqday inay beddesho diinteedii hore kuna soo biirto tan islaamka. aan isla soconno, balse marka hore garab nagu siiya inaad muuqaalkan like saartaan, gaarsiisaan ilaa 1000, taas oo noo ah dhiirigelin. sidoo kale la sii wadaaga asxaabtiina. mahadsanidin. Rosie Gabriela waa gabar kanadiyaan ah oo aad u jecel safarrada iyo inay isaga kala gooshto caalamka. waxayna inta badan safarradeeda ku gashaa mooto. waxay asxaabteeda ku xiran baraheeda bulshada sida Instagram-ka, Facebook-ka iyo YouTube-ka la wadaagtaa muuqaalada dalalka ay booqato. mid ka mid ah safarradeeda waxay go'aansatay inay ku booqato mid ka mid ah dalalka carabta. waxayna halkaas ku soo qaadatay tijaabooyin kala duwan iyo inay ku soo qanacday habdhaqanka muslimiinta iyo siday martida u sooraan una soo dhoweeyaan ka hor intaysan jacayl daran u qaadin diinta islaamka kuna soo biirin. waxaan idiin soo bandhigi doonaa waxyaabihii ay la kulantay gabadhan kadibna sababta u noqday inay qaadato diinta islaamka. Seriously? Oh, I'm so f***ing over it. What are you looking at, Camel? Seriously? xilli ay ku guda jirtay safarkeeda meel ka mid ah saxaraha dalka Cumaan ayaa Rosie Gabriela waxaa ka damtay mootadii ay wadatay. waxayna bartanka ka maraysay dhul saxaro lama degaan ah. ma jirin ruux la socday iyo dad meesha ka dhawaa si ay u saacideeyaan. waxay la dhibtootay saacado badan inay mootada dhulka ka qaado oo ay istaajiso. intaas kadib Rosie Gabriela waxay u soo dhaqaaqday dhanka laamiga oo xoogaa yar u jiray. waxayna halkaas ku sugaysay in Ilaahay u soo diro nasri. daqiiqada kadib waxaa soo muuqday baabuur waxaa saarnaay 2 wiil oo reer Cumaan ah. gacanta ayay u haatisay gaarigii ay u joojiyeen waxayna ka dalbatay inay saacideeyaan. intaas kadib gaariga ayay albaabka uga fureen waxayna u raaceen dhankii ay u gadoontay mootada. waxayna garab ku siiyeen in ay la istaajiyaan mootada. sidoo kale way u hagaajiyeen una cilad bixiyeen iyagoon shilin weydiin. sidoo kale waxay u fidiyeen martiqaad waxayna siiyeen raashinka ay caanka ku yihiin carabta, gaar ahaan bariis iyo hilib. intaas kadib Rosie Gabriela waxay si aad ah ula yaabtay, saameyna ku yeeshay sida wanaagsan ee ay wiilashan u saacideeyeen. waxayna jabsatay oohin sababtoo ah dalkeedii ay ka soo jeeday ee Canada weli kuma arag dad sidan u qalbi wanaagsan. And I parked the bike. I got off. 30 seconds later, the bike just goes. We got some visitors. Salam alaikum, كيف حالك؟ ما في مشكلة. في معي. شكرا جزيلا. يلا مع السلامة. qif kale ee ku riixay inay qaadato diinta islaamka ayaa ahaa in qoys reer Cumaan ah ay martiqaad u sameeyeen Rosie. waxay u diyaariyeen cuntada ay aad ku jecel yihiin carabta, gaar ahaan Cumaaniyiinta. Rosie Gabriela waxay la yaabtay dhaqanka wanaagsan ee islaamka waxayna bilowday inay si aad ah ugu saamoodo. Rosie waxay bilowday inay ka sheekayso soona gudbiso muuqaallo ka tarjumaya dhaqanka wanaagsan ee islaamka si ka duwan sida ay warbaahinta reer galbeedka u tabiyaan, kuwaasoo fasir qaldan ka bixiya islaamka kuna shabadeeya argagixiso. sidoo kale Rosie Gabriela waxay ka sheekaysay aadna u soo jiitay sida ay muslimiinta u soo dhoweeyaan martida. weli waxay ku guda jirtaa martiqaadka ay u fidiyeen shacabka reer Cumaan. waxaa mar kale martiqaad u sameeyey qoys kale, kuwaasoo ku soo dhoweeyey timir, qaxwo iyo cuntooyinka ay caanka ku yihiin Cumaaniyiinta. dhammaan waxaasoo dhan waxay ku yeesheen Rosie saameyn weyn. waxaa isbedelay dhammaan fikirkii ay ka aaminsaneyd islaamka oo ay awal meediyaha kaliya ka maqashay. intaas kadib waxay jacayl weyn u qaaday habdhaqanka diinta islaamka waxayna bilowday inay daraasayso, barato, waxna ka fahanto diinta islaamka.
rosi waxay xaaladaas ku jirtay ilaa ay ka booqato bakistan waxayna halkaas ka heshay soo dhoweyn la mid ah midii ay ka heshay cumaan waxayna taas ku sii xoojisay jacaylka diinta islaamka sidoo kale intii ay ku safraysay magaalooyinka bakistan waxay mootadeedii la kulantay mushkiladii ku qabsatay cumaan oo kale waxaana mar walba garab siinayay shacabka reer bakistan ee muslimiinta ah iskana dhaaf inay lacag uga qaataan gargaarka ay u sameeyaan waxay ka codsan jireen inay marti u noqoto waxayna ku marti qaadayeen raashinka aadka loogu jecel yahay bakistan mar walba oo ay la kulanto soo dhoweyn iyo garab istaagid waxay soo duubaysay muuqaal ay uga hadlayso wanaagga ay leeyihiin dadka muslimiinta si aad ah ayayna arrintaas saameyn ugu yeelatay intaas kadib rosi waxay go'aansatay inay qaadato diinta islaamka kadib markay ku qanacday in diinta islaamka ay tahay diin nabadeed waxay aaday mid ka mid ah masaajidda bakistan waxayna mid ka mid ah wadaadada ku sugan masjidkaas ka dalbatay in uu qabto shahaadateynka una sharaxo micnaha diinta islaamka waxaana dhacday sida tan markii loo qabtay shahaadateynka ee ay soo islaamtay rosi waxay soo muuqatay iyadoo gacanta midig ku wadata kitaabka qur-aanka kariimka waxay sheegtay inay si aad ah ugu faraxsan tahay inay heshay xaqiiqada dhabta ah ee ay raadinaysay Back up to Jabal Shams to see Suleiman again, the old man who is so kind to help me pack away all of my stuff. I come to give him his pictures. There he is. There's Suleiman.